gibiliyo ilaa iyo haatana digma ka tirsan gobolka maroodi jeex maxaa ka hortaagan inay noqoto gobol gaar ah toddobaadkii galbaday xarunta xasiigta iyo xadaaradda caanka kaga ah somaliland ayaa loolan xoogani ku dhex maray madaxweyne biixi iyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani siyaasiyiinta tan ayaan ujeeddadooda rasmiga ahi ahayn noqoshada gobol ama inay degmo sii ahaato gibili balse waxaa jira ujeeddooyin iyo siro siyaasadeed oo kaa qarsoon kuwaasi oo aynu qaybo ka mid a warbixinteenna ku gorfaynayno su'aalaha ay jawaabta u noqonayso baahinteennanina waxaa ka mid ah gibiley ma noqon karaysaa gobolka madax bannaan maroodi jeex iyadoo xukuumadda madaxweyne biixi uu hogaamiyaa ay waddanka ka arriminaysay lixdii sannadood ee ugu dambeysay maxaa keenay gorgortanka gobolnimada gibiley iyada oo waqti doorasho ay food aynagu soo hayso warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa toddobaadkii na soo dhaafay dadka reer gibiley ayay u ahayd dabaaldeg iyo gaadhista guul ay in badan u soo ololeeyeen iyaga oo doonayay muddo dheer degmada tani inay noqoto gobolka madax bannaan maroodi jeex inkasta oo ay isu jiraan caasimadda hargeysa 60 kilomitir oo keliya xukuumadihii isaga dambeeyey somalilan ayaa ku ololeyn jiray marka ay deegaankani cod ka doonayaan inay gobolnimada u ansixin doonaan hase yeeshee sannadaha ay talada waddanka hayaan ayaan laysla soo qaadi jirin qorshahaasi iyo qodobkii ay dadku codka ku siiyeen somalilan ayaa markii ay xorriyaddeeda la soo noqotay waxa ay ka koobnayd 5 gobol hase yeeshee madaxweyne maxamed ibraahim cigaal ayaa waxa uu ku daray gobolka saaxil oo ay xaruntiisu tahay magaalada berbere wixii intaasi ka dambeysay waxaa jiray gobollo tiro badan oo la magacaabay kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen daadmareer xaysimo iyo sidoo kale gobolka selil hase yeeshee dhammaanba gobolladaas iyo degmooyinka eeda loo dallacsiiyey iyo biida ayaan hana qaadin marka loo eegaayo degmo doorashooyinkana somalilan waxa ay ka kooban tahay 6 gobol kuwaasi oo wax lagu qaybsado marka degmo loo dallacsiinayo ee iyo gobol inay maamusho ayaa waxaa loo baahan yahay shuruudo adag kuwaasi oo aanay somalilan haatan u diyaarsanayn xeel dheereyaasha iyo falaqeeyayaashuna ay sheegayaan in dastuurka la furo oo dib loogu noqdo inay u baahan tahay taasi oo qaadan karta shaqo dheer iyo dadaal xooggan oo ay bixiso xukuumad markaasi talada haysa sida oo kale arrimaha loo eegaayo degmada ee laga dhigaayo ee gobolku hoos imanayo ayaa waxa kow ka ah taariikhda ay degmadaasi leedahay iyo inta ay soo jirtay iyo sida oo kale wax soo saarka ay leedahay inta tirada dadkeedu la eg yahay iyo bedka ay ku fadhido ee maamuli karto xuduudaha ay gobollada kale la yeelanayso iyo suhdinta kala qaybinaysa gobolka ay degmadaasi ka go'ayso caynaba ayaa ah degmo fac weyn oo gobolka sool ka tirsan hase yeeshee waxa ay ku magacaabay sannadihii ugu dambeysay inay xarun u tahay gobolka saraar inkasta oo dadkeedu aanay si rasmiya isu diiwaan gelin waxaa ugu qoran 60,000 oo cod inay soo saarto gibiley oo ah degmo u jirta 60 kilomitir oo keliya caasimadda somalilan hargeysa ayaa u xusuduubaysay sannadihii ugu dambeysay sidii ay u noqon lahayd gobol gooni u taagan xasiid iyo xadaarad soo jireen ah ayay degmadani caan ku tahay waxaana ay soo saartaa 90,000 oo cod iyadoo ay dadkeedu isdiiwaangeliyaan sida oo kalena si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee waddanka gudihiisa 90,000 cod ee yaalla gobolka cagaaran ayaana go'aamiya guusha madaxtinimada doorashooyinka somalilan waana sababta haatan keentay xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo aanay deegaamadaasi isku sanbanaanayn inuu kasbasho u muushiyo deegaanka kan si uu u helo 90,000 cod ee xisbiga kulmiya uu isku hadlaynayo kubadda uu soo laaday cabdiraxmaan ciro oo uu si deg dega ugu celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi ayaa keentay in degmada tan ee loogu dallacsiiyo kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada uuna shirgudoominayay madaxweyne biixi hase yeeshee dhawaaqa kan ka soo baxay xukuumadda somalilan ayaa xeel dheereyaasha arrimaha deegaameysigu waxa ay sheegayaan in aanu suurtogelayn maadaama oo ay hortaagan yihiin caqabado dhowra oo ay kow ka tahay inaan somalilan dastuur ahaan u diyaarsanayn degmo in gobol loo beddelo taasi oo ka goosata gobolkii ay ka tirsanayd dhinaca xuduudaha gobollada oo mar walba muran iyo ismaandhaaf uu ka iman karo deegaamada somalilan ayaa iyaduna caqabad kale ah degmada gibiley oo 60 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda somalilan ayaa iyaduna caqabad kale ku noqon karta gobolnimada gibiley oo haatan ay ku loolamayaan mucaaradka iyo muxaafidka somalilan sirta kaa qarsoon ee aanad ogeyn ayaa ah in gibiley 90,000 cod ee ay soo saarto
ay isku haystaan mucaaradka iyo muxaafidku hase yeeshee aanay ahayn wax miiska saaran in gobol madax bannaan ay gabiley ka noqoto Somaliland saami ahaan iyo sumad ahaanba.